maxamedo uu raacde oo kamida garabka badbaadada xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulamada ay wada qaateen waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwanaa xilalka ka soo qabtay dalkani somalilan iyo madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana hadalladiisi ka mid ahaa horta dee kulamada qaranka awalba waan ka qaybgeli jiro sidaan uga qaybgalo baan uga qaybgalay wax cusub ma ahay runtiina madaxweynahan aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa sida uu arrintaa qiimaha badan u saaray soomaaliya weerarkay soo saartay somalilan ee ay sida joogtada ugu hayso warbixinta ummadda uga siinayay mas-uuliyiintii hore qaranka iyo kuwa imankaba way ku jireen madaxweyneyaashii baa ku jiro madaxweyne ku-xigeenadii baa ku jiro shir guddoonnadii baa ku jira waa la badnaa marka wixii qaranku leeyahayna runtii si daafuran buu madaxweynuhu ummadda ugu soo hordhigay arrinta ceelaf weyno runtiina aada iyo aada u madaxweynuhu uga xumaa aada baa looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa waxaana la go-aansaday in si wada jira wax looga qabto xukuumadduna ay horkacdo arrinta soomaaliya ee kusoo duulideedana ay kusoo duuleysa somalilanna runtii in si wada jira oo loo dhan yahay oo somalilan u dhan tahay sidii awalba ay ugu dhammayd ee wadajirka u difaacaysay iyo diyaargarow ka xoog badan in loogu talagalay haddii aynaanan imaanta iyagama khusayso ayagana marti umaan ahayn sabab ay uga cawdaanna ma jiro aniga xisbiga wadanina isma haysano waxaanu saysanaa ninka la yidhaha ciro laakiin anagu xisbiga wadani totally isma haysano geesta kale waxa uu ka hadlay maxamed uur cadde oo ka mid a garabka badbaadada xisbiga mucaaradka wadani ee dagaalka dhex maray puntland iyo somalilan iyo weliba ciidamada ku sugan jiidaha hore ee somalilan isaguna ku hambaliyeeyey guulaha wax ku ool kale ay ka soo hoyeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore dagaalkii dhex maray puntland iyo somalilan arrinta waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka waxaa lagu hayaa weerar joogto ah dhowr iyo labaatan goor gaadhayay soomaaliya ku haysaa ciidanka dalkoogii iyo dadkoogii jooga oo ay madaxa kor u qaadi kari laayihiin yacni weerarkay ku hayaan awgeed runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa muddadaa dheer ee ay weerarayeen oo si joogto ah ay u difaaceen ummaddii iyo dalkii iyo qarankii somalilan ee sida bareerka ugu soo duuleen soomaaliya taas waata ciidanka somalilan aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa ee geesiyada aada iyo aada baan u garab taagannahay aad ugu baaqaynaa ummadda reer somalilan guda iyo dibadba inay si muuqata oo cad isku berber taagaan iyagoo runtii caado u lahaa inay weligoodba isberber taagaan reer somalilan ciidankooga oo la hubo imikana ay berber taagan yihiin waad maqlayseen soomaaliya waxay ku hadlayso markay baydhabo ku shirayeen iyo markay xamar joogaan iyo markay garowa joogaanba waxa ay leeyihiin waad maqlaysaan laakiin waxaanu diyaar u nahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba difaacno soomaalilanna maaha meel lagu murmo meel cidi ku murmi kartana maaha waa la yaqaanaa cidda leh iyo halkay xuduuddeedu tahay waxaan u sheegaynaa reer soomaaliya in aanay muran gelin waxaanu leenahay muran ha gelinina somalilan muran geli maysay garowe garoweyay muran gelin sidaa u socotaan garowe aa muran gelinaysaan yaanay noqonin bar laga difaaca somalilan cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa